kelimadayda inaan kaga hadlo munaasabadan sunna ilaahay tabaaraka watacaala ama sunan ilaahay iyo qawaaniin ilaahay leeyahay oo kowni ah oo tilmaamaya ummaduhu markay horumarayaan ama markay kufitaan ay kufeen ka hinqanayaan ama ka kacayaan asbaabuu ilaahay u sameeyey tabaaraka watacaala. Ilaahay isaga kownka maamula, laakiin wax walba sabab buu u sameeyey. Sababtiisii haddii lala yimaado, midhihiisi iyo natiijadiisa waa la goostaa. Haddii sababtii la garab marana lama gaadhayo, natiijada lama gaadhayo. Allah tabaaraka watacaala qur-aanka kariimka wuxuu in badan inooga warramay qisaska ama qasaska qaybaha qur-aanka ku saabsan adduunka wixii soo jiray. Mujtamacaad badan oo inaga horreeyey oo adduunkan soo maray qaybo ka mid ah ayuu qur-aanku ka sheekeeyey. Sheekada faraha badan ee qur-aanku uu ka sheekeeyey macnaheedu ma aha faakihaysi maaha, qisooyin laysaga faakihaysto maaha, sida Alfa Layla wa Layla oo kale maaha, laakiin waa qisooyin xambaarsan, duruus xambaarsan. Ilaahay wuxuu inagu barayaa wax la yidhaahdo sunan allaahi fi lkown, qawaaniinta ilaahay uu kownkan ku maamulo tabaaraka watacaala. Qawaaniintiisa waxaa ka mid a uu qur-aanka inagu baray haddii ay ummaduhu qabsadaan sababaha horumarka keena, xadaarada keena, waa horumarayaan. Hadday ummaduhu sababihii horumarka keenayay ay la imaan waayaanna waa dib dhacayaan, waana burburayaan. Allah tabaaraka watacaala arrintaa iyadaa wuxuu gundhig uga dhigay, saldhig uga dhigay inuu isbeddel ka yimaado mujtamaca laftiis. Wuxuu rabbigan yidhi tabaaraka watacaala, ina allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaahay xaalad ummad ku sugan ma bedelo ilaa ay iyagu naftooda bedelaan. Halkaa waxaynu ka fahannay isbeddelka ummadaha ku dhacay naftooduu ka yimaadaa, ayagaa sabab u ah, ayaga midho ay goosteen, sabab camal ay sameeyeen ayaa horumarka keena, wakadaalika dibdhaca keena. Axwaasha isbeddelaysaa iyo waxay ku imaanaysaa, cuskanaysaa, ilaahay baa abuuraya, haddana waxay salka ku haysaa addoommadaasi waxay sameeyeen. Sidoo kaleeto rabbigeen tabaaraka watacaala qisadii dagaalkii Uxud oo saxaabo badan lagu laayay markii ay dhacday ayaa su'aali timid. Saxaabadu waxay yidhaahdeen, annaa haadaa, siday tani ku dhacday? Waa saxaabadii nebiga sal alay wasalam, waa ardadii rasuulka sal alay wasalam. Haddana jab baa gaadhay, 70 baa laga dilay, dhib baa soo gaadhay, say ku dhacday bay isweydiiyeen. Allah tabaaraka watacaala wuxuu ku yidhi, qul huwa min cindi anfusikum, waxaad ku tidhaahdaa naftiina agteeda ayay ka ahaatay waxa idinku dhacay. Maaha ilaahay idinma dulminin, ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo, laakiin waxaad idinku gasheen midho ka dhashay weeye dhibka idin gaadhay. Sidaas daraaddeed qaacidada asalkii waxa weeye isbeddelku wuxuu ka yimaadaa ummadaha. Allah tabaaraka watacaala wixii ayagu ay sababsadaan ayuu midho ku siiyaa, ama horumar ama dibdhac. Qaacidada markaan taqriirinno kadib, ummadaha maxay ku horumaraan haddii la isweydiiyey, si gaaban haddaan u tilmaanno, waxaa asal u ah cilmi iyo barasho, aqoon baa asal u ah. Ummad jaahil ah oo wax garanaynin, oon wacyi lahayn, ma horumarto. Sidaas daraaddeed baa qur-aanka kariimka ah aayadihii ugu horreeya ilaahay soo dejiyey waxay ahaayeen, iqra' bismi rabbika alladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' wa rabbuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waa akhrin iyo qalin iyo barasho, leanna ummaddii nebigu u yimi sal alay wasalam ummad dambaysay ahayd, ummad jaahilay ahayd, ummad qabaa'ilay ahayd, ummadaan xadaaro lahayn bay ahayd.
xadaaradii iyo horumarkii waxaa laga bilaabay akhri iyo barasho iyo aqoon baa laga bilaabay. Saas daraaddeed waxaan isku waaninaynaa ha lagu dadaalo aqoonta oo isugu jirta midda diinteenna Ilaahay inoo soo dejiyey iyo aqoonta adduunyada ee naafica ah, haddaynu doonayno inaynu ka baxno xaaladda aan ku jirno. Qodobka labaad ee ummadaha horumarkooda keena waxa weeye in aqoonta iyo cilmiga ummadda lagu tarbiyeeyo. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu allah ka warramayay shaqada loo soo diray ee ummadda uu hayay, wuxuu rabbi tabaaraka watacaala ku sheegay wayucallimuhum alkitaaba waalxikmata wayusakiihim, kitaabka iyo sunnada ayuu dadka barayaa waana ku tarbiyeynayaa. Sidaas daraaddeed waxyigu markuu yimid oo nebigu dadka waxbaray, waxbariddii keliyata ma ahayna camal baa loo rogay, dhaqan baa loo rogay, akhlaaq baa loo bedelay, tatbiiq baa loo bedelay. Ummaddu haddayna marka tarbiyo iyo camal ahaan u qaadanin wixii wanaagsanaa iyo cilmigii, iyadana aqoon keliyata meel ma gaadho. Qodobka saddexaadi waxa weeyaan ummaduhu ku horumaraan, ilaahayna tabaaraka watacaala uu inoo sheegay, waa amniga iyo istiqraarka. Ummaddu hadday nabadgelyo weydo oo istiqraar weydo oo xasilooni weydo, iyadana horumar ma leh. inay gadaal u guratoy dub u noqoto mooyaane haba yaraatee horumar ma leh. Sidaas daraaddeed baa ahmiyada amnigu u leeyahay iyo istiqraarku u leeyahay qur-aanku markuu ka warramay wuxuu u tilmaamay arsaaqda bini aadamku ku nool yahay, risiqa cuntada cabitaanka aan laga maarmin, ammaankii buu hormariyey kadibna risiqii, ammaan buu ugu duceeyey kadibna arsaaq. Meelo badan baa qur-aanka saa laysugu lamaaninaya. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. أمانك يحسلون ذا يرزق ينرش وائس وضان عبس ذا يقاتشدنا وائس كل ما يهين. سيدا سقران وعبره. Sidaas daraaddeed ummad aan ammaan lahayn, oon istiqraar lahayn, oon xasilooni lahayn, iyadana horumar suurtagal maaha. Waxay ina baraysaa marka sidii hadyigii nebigeennu ahaa sallallahu calayhi wasallam iyo saxaabadiisa, ammaanku iyo istiqraarka ummaddu waa mas-uuliyad kulli dadkoo dhan saaran waayo. Ma aha mas-uuliyad dowladeed keliya, maaha mas-uuliyad wasaarad keliya, maaha mas-uuliyad koox gooniya ma aha, waa mas-uuliyatu aljamiic. Ummaddoo dhan baa mas-uul ka ah ammaankeedii iyo istiqraarkeedii iyo xasiloonideeda. Maxaa yeelay haddii la waayo diinina ma jirayso, adduunyana ma jirayso. Qodobka kaleeto ee horumarka lagu gaadhay qur-aanku tilmaamay waxa weeyaan midnimada iyo wadajirka iyo isjacaylka iyo iskaashiga iyo wadaqabsiga. Maxaa yeelay rabbiga qur-aanka kariimka wuxuu inoogu tilmaamay ummad hadday iskhilaafto inay fashilantay, walaa tanaazacuu fatafshaluu watadhhaba riixukum, ha iskhilaafina. Oo haddaad iskhilaaftaan oo aad fashilmaysaan, qasab waa natiija xatmiya, waad fashilmaysaan, xooggiinniya awooddiinnuna way baabi'i. Waxaad noqonaysaa maataa oon qiimo lahayn oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo masaalixdooda la hunguriyeeyo. maxaa yeelay qiimihii baad beeshay. waxaa keenayna waxa weeyaan waa qodobka isagaa waay, walaa tanaazacuu fatafshaluu watadhhaba riixukum. Wadajirka iyo walaalnimada iyo isjacaylka iyo wadaqabsiga haddii la waayo, ummaddu awooddii la rabay inay horumarka ku bixiso iyadaa isku bixinaysa, iyadaa isku mashquulaysa, daaqaadkii oo dhan ba iyadu isgelinaysaa, mid mid khilaafsan, mid mid daba ordaya, mid mid naqdinaya, mid mid la dagaalamaya. awooddii la rabay in bannaanka loo saaro, wax lagu dhaliyo, wax lagu soo saaro, ayaa waxay gelaysaa ummadda dhexdeeda. Qabyaalad, kooxaysi, gurubaysi, masaalix, marba haddii khilaaf yimaado ummaddu kala jabto, natiijadu wax weeye waa fashal waay, sida qur-aanka kariimku inoo sheegay. Dalalkii muslimiinta ee qiimaha badnaa ee qaaliga ahaa ee la waayeyna waxa lagu waayey waa tan ina haysato kale waa. Dhulkii muslimiintu 800 sano ka talinayeen Andalus,
waxa lagu waayey waxa weeye waa qabiil qabiil iyo koox koox iyo dano dano khaas iyo maslaxa khaas iyo dadkii walaalaha ahaa in dhexdooda isku mashquulaan kadibna cadowgoodu ka faa'iideysto sidaas daraaddeed ummad iskhilaafsanoo kala tagsan natiijadeedu waa fashal sida qur-aanka kariimku inoo sheegay midnimadu waa lagaa marmar waa arrin muqadasa waa in qur-aanku tilmaamay sunnada nebiguna tilmaantay sal alay waslam bini aadamka caqliga leh xataa gaalba ha ahaaday bini aadamka caqliga leh xataa gaalba ha ahaaday waa garanayaa midnimadu waxay tahay xataa xayawaanaadka ilaahay abuuray tabaaraka watacaala in badan oo ka mid a ilahay alla wuxuu geliyey fitro ah wada jirka iyo faa'iidadiisa iyo kala tagsanaanta iyo dhibaatada ay leedahay cayayaanaadka xataa yaryarka ah yaa shirac duulaanka iyo muxuu ahaayey muxuu ah shinnida waxyaalaha yaryarka ah baa ilaahay wuxuu geliyey fitro ah in ay wada jiraan oy waxda qabsadaan oo cadowgooda iska wada celiyaan oo kala dambayn yeeshaan bini aadamkii caqliga lahaa ee weliba muslimka ahaa waxa halkaa dhigay isweydiin bay mudan tahay saas daraaddeed midnimadu waa muqadas waa in la ilaaliyo qodobka kaleete mid horumarka lagu gaadhay qur-aan kariimku inoo sheegay waxa weeye waa alcadaala alijtimaaciya ummaddu inay cadaalad hesho oo dulmiga iyo xadgudubka iyo gardarradu meesha ka baxdo ummadda in xuquuqdeeda ay hesho midka tabarta daran noo naxariisto ka xoogga badani ka tabarta daran uusan ku istaagin in laysu tanaasulo in ummaddani ay hesho cadaalad hesho waxaa allah tabaaraka wa tacaala siyaasadda sharciga ah shareecadu siyaasad bay leedahay siyaasadda sharciga ah siduu leeyahay sheekhu islaam ibnu taymiya caleyh raxmat ullah laba aayadood buu ilaahay ku ururiyey tabaaraka wa tacaala labada aayadood uu ku ururiyey suuratu nisaa bay ku jiraan waa laba aayadood oo isku xiga waxay tilmaameen madaxda xaqa lagu leeyahay mas-uuliyadda saaran raciyadda iyo shacabka la xukumayo mas-uuliyaddii xilka saaran haddii shacabkii iyo dowladdii khilaaf dhex maro sidii loo xallin lahaa intaasuu ilaahay ku ururiyey tabaaraka wa tacaala ina allaha yaamuru bilcadli waalixsaani إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها مدحدو حلك أي هيا وحا لغا دغاي أمانة أي أمدو ليدح أيغو ملها لكن أمدنا إسكله إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات أمانات كإن غودتان إلى أهلها ددك إسكلها إن أد غودتان يا إسكله شعبك إسكله شغدان شعبك إسكله مسؤوليتان شعبك إسكله إن أد غودتان وأن تحكموا بالعدل مركات كرسي ku fadhidaana ummada inaad cadaalad ku xukuntaan iyo dariiqa saxda ah oo aad dulmiga ka fogaataan intaa waxaa lagu la hadlay madaxdi raciyadiina ilaahay wuxuu kula hadlay aayadda ka dambaysa يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم مؤمنينتي وراciyadi waay الله أطيعا رسولكiisa أطيعا dadka xilka iyo talada idiin hayana amarkooda adeeco yeela tabcan waa wixii shareecada aan khilaafsanayn marka raciyaddana waxaa lagu leeyahay wixii aan shareecada ka hor imaanaynin inay nidaamkooda iyo dowladda iyo cidda u talinaysa ku garab istaagaan amarka yeelaan talada qaataan kala dambaynta ku dadaalaan dowladdii iyo shacabkii hadday isku dhacaan maaha xal ah fain tanaazactum fii shay-in farudduhu ila allahi waalrasuul dowladdii iyo shacabkiiow haddaad isqabataan oo wax ku murantaan u celiya xagga alle iyo rasuulka xaggiisa yacni waxa weye qaanuunkii ilaahay soo dejiyey u celiya isagaa idin kala saaraya oo idiin dhexeeya oo garsoor ah sidaas daraaddeed haddii ay ummaddu ay noqoto fawdo aan nidaam ku soconin ama dulmigu ka yimaado madaxda ama shacabku dowrkiisa iyo kaalintiisa qaadan waayo ummaddaasi ma horumarto waa lagaa maarmaan marka cid walba boosishinkiisa saxda inuu qaato si looga baxo xaaladan aan ku jirno ummadduna horumar u gaadho qodobka xigaayo wuxuu yahay oo isla qodobkaa raacsan mid inaan ogaano waayo qaacido kaloo qur-aanku taqriiriyey baa jirta oo inaynu fahanno u baahan qaacidadaasi waxay tahay madaxda iyo dowladda haddii ay kugu xumaato dowladda kugu xumaatay waxay daliil u tahay inaad adigu xun tahay masalada aada ugu fiirsada dowlad kugu qalloocatay waxay daliil u tahay inaad adigu qalloocan tahay meel kale ha ka raadin
الله قرآن كريم كوحي وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون ظالم هداته هي إلهي ظالم بكوكوس الذي الجزاء من جنس العمل ما هي إلى أذقيبا ظالمة ما استاهشت مركئين مدونا أكسن لقوك ما استاهشت هداد ربطو إنا يوحكوس أحمان هوستك الصوصح ساس تردد مجتمعاتك مركي هوستك الصحمان با إلهي كرك أصحى دولة أصحى لكن مجتمع فاسدة أو بدنكين خربية هاي أو وحقصي أو وحديلي أو ظلميني أو إسخلافي وحبي إسوها مبينيني هذا ندى ولد وانا أكسر مال لك هينو تأذيك كنت هاقاني ككع يا دولدي وانا سنة أدا كنت هاقاني ككع هاقاتي إس هاقاتي مركات إس هاقاتي سيلهي وهاقاتينا يا تبارك وتعالى سنة دانا وسنة قرآن كريم كي نوشي وحاكنا قدر مهمة أو مضوه كهر مران مر والبا إن لا إلاليه نظام كي يكال الضمين تا إن لا إلاليه فوضى وحبكم السروبان فوضى وحبكم السروبان سيداس درادد أيا وحا قرآنكو إن البري قرآنكو وحو إن البري نظام إيكال الضمين بو إن البري نبي جاء نمركو يمي صلوات ربي وسلام عليه إلا إن توكت لمني ومدى وحوكوه قاميني النظام إيكال الضمين إي اسمقل النبي صلى الله عليه وسلم مالن بو صحابة وانيي ومدي صلى الله عليه كذب وحوكو حيكو إلا رسولك إلهي ساك وادنا وانس وانا حيل دير وآدمو دينا نغتك يسون رسوكوتي سنو دردارا النبي صلى الله عليه وسلم أوصيكم بتقوى الله وحان إذين دردار ما إلهي عبسيدي ودينة أساس كذيوة وحو نبي صلى الله عليه وسلم والسمع والطاعة إناد اسم قشان كالدن بيسان إسيشان نظامك إلى لسان بان إذين دردار ما يا ابن نبي صلى الله عليه وسلم وبيرسو تقوى ذي أو دينة أساس كذيئة أيا وحال لغول لمانيي ومدوني كالدن بين لهذا ورمام الهدود دقمك لسان يهي حبر برنين هجاج وحي كخلدن أصح قلنا الصيحة حدو يكوحي ري النظام لا ده النظام كهبر برني ميت كره حدو شر هبر برني عد برني يسحقو جرب سيني محايل حتى هذات كعلى علي سيدا شريتان كذا وحور دام شريد لا أنت علماء وحي دهدان 60 سنة بإمام جائر أو ظالم خير من ليلة واحدة بلا إمام لحظة صراء الدولة حكم هاي ستو أيا وحي دانتا هل هبين الدولة الآن؟ بالمسألة ده هو بيرصد. محيلي هل كهبين الدولة الآن؟ أنت الشرع دعكرتا. ليه إذا كاسنة الدولة دو قال الله عن تاي ما دعكرت. هل هبين هدون نظام كبر بره؟ خلاص. في النظر دعيس يديق يحرم ذا يأفد دعيس هاي. ليه إذا صنع الدولة دو قال الله عن تاي ما دعكرت. سيدا سدرادة بواحة مبدو هي إن مرول بالنظام ك لا إله ليه. حتى هديق الله كتشره طريق والنصيحة والتوسين والتوستوسين هدو توسي إن الله صبره وقت الله سيئه لدداله لكن هدي انتي شرتي عكت الله مريه كذا نبا الله نقول حالنا ماها وانا ميد النبي صلوات ربي وسلام عليه حديث فربضان وكيري وحا أقود بيان أقود بيسين يا أمدي وأخلاق أمدا أخلاق لها إنه مهر مرته أخلاق ذا دالدة حشودك أسترك وناجا حشمدا كلتر وحي إنه أهاير بقن كي وناك سنة إلا إلالي أو بربري صدن كي سنة دولة الآن تاها دولة دي السيستم كي كريا ما بربرين بين آدم كينا والله بربري بين آدم كي والله بربري بين آدم كي وحي النقضي يعني وحا إنا قصو هاري إن يرى إلهي أن حريستي مويه بين آدم وحو البقو بربرين يدنتي سيا مصر الحديث أن دل أن حيني أن أمد أن حينين أن دين أن حينين هدو ميل هدو مضحية يهدو منشية يهدو ميل والبوتشوغة أنا قم حا إذن أكليتا بني آدم كي وابر بري بني آدم كي إنتي الوارد سوبا هيا أخلاق دي إنا يصور نغتانو بهانا تنازل كي إيثار كي ولا النمدي إسجعيل كي وحسسين تي قرن النمدي وذي تشير كي إنا يصور نغتانو هدي أخلاق دي وناكسني دي دقن كي وناكسنان لوايو أيضا نسيدو كالي أمد مهر مرتو سيدا استرادد خلاص صد وحوي ولا ليها هر مركو قعنتي إنه كتيرة بإذن الله تبارك وتعالى هدينا إنجو طريق هذه قبسنا إن شاء الله وأحوال بوحل اسمه وهر مرينا هدينا طريق هذا سجننا نتيجة وحويان وورير هي وحلقان هي صندر دير ونبات هذا سيدك ناتوها إنجا مركو قعنتي إنه كتيرة
asbaabta horumarka iyo ummaduhu siday u hinqadaan iyo sunanka ilaahay u dejiyay aynu qabsanno saynu mushkilada uga baxno insha allahu tacaala. Jazakum allahu khayr wa baraka fiikum wasalaamu calaykum waraxmatullah.